waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. dhegaystayaal, dhaqan waliba wuxuu ka muuqdaa nolosha ummadda iska leh. kan Soomaaliduna kama duwana oo wuxuu ku saynsaaban yahay dhammaan taariikhdeeda bulsho iyo xiriirka dadweynaheedu heerarkii uu soo maray. sideedana dhaqamada aad moodo inuu aadanuhu ka siman yahay waxaa ka mid ah xeerarka oo ay bulsho walba u samaysato dhacdooyin hiddaheeda inta ka mid ahaaday ku soo noqnoqday ayna filayso timaadadana inay ku soo noqnoqon doonaan. inkastoo ay xoolo raacata u badnayd ilbaxa reer magaalimaduna uu ku yaraa, haddana Soomaalidu xeerar samaysiga waa taqiin. kuwa weli sida weyn loo xusuusan yahayna waxaa ka mid ah xeerarkii xilliyada ay dhexdeeda colaaduhu ka aroosmaan ay ilaalin jireen. muddo qarnayaala ayaa duulaanka iyo xoolo kala qaadkuba ay hiddaheeda ka mid ahaayeen. sidaa darteed bay waxay xeerar ka samaysteen colka xoolaha soo qaadaya maamulkiisa iyo sida markii la soo qaado laga yeelayo. intase aan colka la dhaqaajin ayaa horta laga tashan jiray oo wadajir loo go'aamin jiray ninka ammaanduulaha u noqonaya, kaasoo badanaa loo dooran jiray dagaalyahan geesinimo iyo bitiba isku darsaday. dagaalyahan in doora loo soo joogay colkii uu hormaraaba isaga oo guul iyo gabagabo la soo noqonaya. tilmaamahaas nin kale ayay majaraha colka u dhiibi jireen, isaga ayay uga dambayn jireen go'aamada la xidhiira goorta la dhaqaaqaayo, halka la abbaarayo iyo wax alla wixii teelada iyo talada duulaanka ku saabsan. colku mar waa soo guulaystaa, marna isaga oo soo hongoobay ayuu ku soo laabtaa halkii uu ka duulay. marka uu guulaysan yahay waa marka degmadii uu ku duulay uu dul tago oo inta weerar ku qaado uu geelashooda horta soo marsado, kadib markuu kaga adkaado raggii dhaqay ee iska lahaa. colkaas guulaystay wuxuu ku dadaali jiray in sida ugu dhaqsaha badan uu geelaa ula cidgalo. macnaheedu wuxuu yahay degmadii uu ka soo dhacay intii uu kala soo fogaan karo inuu kala soo fogaado. haddii aanu sidaas yeelin wuxuu mar walbaba halis u yahay nimankii geela lahaa intay isa soo abaabulaan inay ka daba yimaadaan, dabadeedna ay ka soo ritaan, welibana ay rag ka laayaan. si aan taasi u dhicinna waxa uu ammaanduuluhu ragga ka dhex qaban jiray qayb inta colweynaha dib uga hadha u jirib dhigta ciidan kasta oo geela soo dhicintiisa u soo gurmada. waa ciidan aan tiro badnaynoo inta la hubo af Soomaaliga 3 magac ku leh. mar waa raacda reeb, mar kale waa heegan, kol saddexaadna geedan ayay ku magacaabi jireen. ragga geela wataa markay is yidhaahdaan alla ilaahay waa idin xalaaloobay ayay gabagaba dhigi jireen. macnaheedu wuxuu yahay markay aad ula soo fogaadaan maalmo idil cid ka daba timaadana ay waayaan ayay isa siin jireen. kolkaas bay iyaguna nasan jireen, geelana intay caydada ka daayaan ay u oggolaan jireen dhirta eebba baxshay inuu daaqo. lahaanshihiisa markii la yidhaahdo geelaasi wuxuu u dhexeeyaa colkii soo dhacay oo dhan. goobtaas uu ku gebagabaysan yahay ayay ku qaybsan jireen. marka horese habeenka waa berigiisa la saanyan doono ayay waxay ka soo sooci jireen awr uu colku qasho. waa neefafka hilibka ah ee halabada ama dannabaha af Soomaaliga lagu yidhaahdo. habeenkaas oo idil buu colku ka durduuranayaa mudka iyo maydaqa koramadii la dhuun muday. habeenkaas oo idil baa kuruska iyo jiirka la isku dhafay ayay gaajada ku reebayaan. habeenkaas oo idil bay caanaha haleeladana intay isa soo agdhigaan magawsi iyo qurquraba kaga haagaanoo markay dharagdhacsadaanba ku noqnoqonayaan. tan iyo goor dambe waa u kaftan iyo xifaale. dhacdooyin la xidhiira dagaalkii geela lagu soo helay ayaa la isxusuusinayaa, waa la isximaarinayaa. hebelow, shalay sidaan waxyeelayay ma arkaysi? sidaan hebel faraska uga riday markhaati ma ka ahayd? adigu waa baqday iyo ma baqayna adigaa cararay. hadalla caynkaasa ayaa la isku tuurtuurayaa. dabadeedna korjoogaha mooye habeenbarkiibaa inta daarkii ku soo baxo uu nin waliba gaddi cad u dhacaa, isaga oo gogol iyo barkintoona aan dan iyo daarad ka lahayn. waagu korkuu baryo ay la soo kackaco lana hamuun tirto ayay ka bannaan geela soo tubaan.
ragga nin waliba wuxuu sugayaa inta saamiga lagu dhufto in qaybta isaga ku soo aadda uu inta kale ka aqoonsado dabadeedna uu halkuu doono ula dhaqaaqo hase ahaatee intaan hawshaa la gudagelin ayaa horta waxaa la meel marin jiray xeer maantaas oo kale ay soomaalidu ku dhaqmi jirtay mar walba oo geela xabaadha ah qaybsigiisa la isu soo hor fadhiisto xeer aan la iska indhatiri jirin waa xeer ku saabsan dhowr nin oo ay u badan tahay colka meesha maraaya inay ku jiraan bulshaduna ay si gaara u tixgelin jirtay raggaas ayaa midkood walba waxaa lagu gunnayn jiray tulud dheeraada taasoo aan lagu tirin jirin qof ahaan kol dhow saamiga uu geela kale ka qaadan doono waxaa raggaa ugu mudan loona horraysiiyaa ammaanduuraha waxaa loogu yeedhi jiray intuu geela dhex galo inuu ka soo qabsado hashii ama qaalintii uu la dhaco waxaa xigi jirtay hal indhood tulud lagu magacaabo oo la siin jiray geelaa hadda la qaybsanaayo ninkii soo arkay ee inuu degan yahay ragga u soo sheegay waxaa xigi jiray laba halaadoo la kala siin jiray ninkii colka soo saaday ee inta xoolihiisa u qalay hilbaha kumbiska ah qalqalaha uga soo buuxiyey iyo intii ay duulaanka ahaayeen caanihii iyo biyihii ay wateen kii gaadiidkiisa ugu soo raray waxaa xigi jirtay hasha xirsixirka oo la siin jiray markii uu duulaayey wadaadkii colka u xirsixiray ee yaasiinka ku wareejiyey siday qabeenna geelaba isaga tuftiisa iyo karaamadiisa lagu soo helay waxaase intaaba ka xiisa badan maanse qurxoolina ay ku soo aroortay hasha gabayga oo maanseyahanka reeruhu uu iska lahaa taasoo iyada iyo wuxuu ku mutaystay intaba aan toddobaadka dambe si faahfaahsan idinkaga sheekayn doono dhowrkaa tuldood markii laga saaro ayay geela inta hadhay si siman u saanyin jireen qaybta uu nin waliba ka helaana tiradiisa guud ayay ku xidhay sidaan meel hore ku soo xusayna colkaa soo qaaday oo keliya ayaa geela iska lahaa iyada oo ay arrintu sidaa tahay ayaa haddaba waxaa marmar dhici jirtay meesha wax lagu qaybsanaayo inuu isa soo taago nin ay colka hayb wadaagaan kaasoo markii la duulaayey ogaa asii wax ugu wacnaaba aan ragga raacina dib uga haray goobta ayuu isa soo taagi jiray isaga oo damac ka hayo in geela waxun laga siiyo markaas bay ku jeesjeesi jireen markaas bay u diidi jireen welibana ugu heesi jireen waxay ugu walgoon jireen haweenka la jooga hoolaalow dhegaystayaal sidaad ku maqasheen barnaamijkii kan ka horreeyey codkii qaadka geelasha loo duulin jiray wuxuu soomaalida u lahaa xeerar ku saabsan hoggaamintiisa kuwo kale oo la xidhiidha kolba xoolaha la soo helo cidda wax ku yeelanaysa iyo wax qaybsiga guud ka hor raggii dheeraadka laga siin jiray kuwii ay ahaayeen raggaas oo la yiqiin sababtii uu midkood waliba dheeraadka ku mutaystay ayaa waxaa ka mid ahaa ammaanduuraha uu ciidanku taladiisa ku soo guulaystay iyo markay soo baxayeen wadaadkii u soo xirsixiray waxaa kaloo ka mid ahaa degmadii degnayd ee la soo dhacay ninka hortii soo ilaaleeyey kii iska lahaa gaadiidkii ay baraxa iyo biyuhu ugu raraayeen iyo gabyaaga oo sida kuwaas aan soo sheegay isaguna geelii la helaba ku lahaan jiray tulud loo og yahay oo saamigiisa ka bannaanka ah hasha gabayna loo yiqiin runtii dhowrkaas halaad waxaa ugu caansanayd midda gabayga maxaa yeelay maansadii hore ee soomaalida ayay daf ka tahay gabyaaga qudhiisa ayaa mar walba wuxuu ku xusi jiray colku markuu soo noqdo tixaha faanka miirana ee uu mariyo wixii dhacayna uu kaga warramo su'aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay muxuu hashaa dheeraadka ah ku mutaystay gabyaagu mar waa nin gaboobay oo gugiisii uu horay u batay sidaa darteedna aan colka duulaaya raaci karin marna waa nin xoog ah oo dagaalyahana ciidanka kalena la too ah marka uu odayoobo ragga colka wax ka ambabixinaya ayuu ugu horreeyaa gabayo duco ah oo inay gacmo buuxa la soo laabtaan wada daaran ayuu ku sagootiyaa ugu dambaystana ma iloobo markuu ka soo noqonayo inuu kala ballamo haddii wax la soo helo inaan hashiisa lagu murmin lagana lexjeclaysan taasna waa laga yeeli jirayoo weliba hadduu yahay gabyaa magac weyn leh oo maansadiisa aad loo jecel yahay isaga oo meesha gabagabada la dhigay aan ku sugnayn ayaa qaybta lagu dari jiray haddiise uu gabyaagu colka ka mid yahay badanaa hashiisu ka hadal ma lahaan jirine geela u dhex mar inta lagu yidhaahdo
ayuu kala soo bixi jiray tii ay ishu kaga dhacdo. marar badanna waxaaba dhici jirtay isla gabyaaga codka la socdaay in ammaanduuluhuna uu isaga yahay, markaasna uu qaato laba halaadoo midna hashii gabay tahay, tan kalena tii uu ammaanduulka ku mutaystay ay tahay. raggii sidaa wax ku qaadan jiray aad bay u fara badnaayeen. tusaale ahaanse aan ka xuso Raaga Ugaas, Afcad Xasan Dhiilo, Qowdhan Ducaale Suldaan, Ismaaciil Mire, Cabdi Warsame Baaji oo Cabdigahayr loo yaqiin. iyagaas iyo tobannaan kale oo lafac ahaaba waxay ahaayeen maansayaano xilligoodii aad loogu dhegtaagi jiray, isla markaasna ammaanduulayaal colwadeen wada ah ku caanbaxay. waxaa iyaguna jiray labadaa halaad ee ay burada u lahaayeen rag aan ku ekaan jirine in badan ku darsan jiray, siduu Raaga Ugaas yeelay jeer uu u gabagabaysnaa col uu isagu ammaanduule u ahaa geel uu soo dhacay. hashii ammaanduule iyo tii gabayga ka sokow wuxuu Raaga maalintaa ku darsaday, welibana uu boob iyo buubsi ku qaatay laba ermaana, laba uurey ah iyo koran weynaaday oo micigamaar ah. tuduc ka mida gabay dheero uu kaga warramay duulaankaas iyo geelii ay soo qaadeen qaybtii uu ka helay, ahna gabayada jaadkaasa midka ugu filka weyn ee na soo gaaray waa kii ku lahaa burcaseenyo qaalmaha bulkuda daydcad boqon weyn leh, bidahaama lagu dhaamiyiyo bacdilihii naaxay, iyo laba la ii soo baxshoo buriya dheeraada, iyo laba markaha buuxisoon buubsi uga taabay, iyo laba sidkoodii bartamay foolna dib u beegsan, baabkuu yiqiin aabbahay baal isugu socday. wuxuu Raaga sida muuqata ku faanayaa inuu ku bannaan yahay aabbihiis oo la oran jiray Ugaas Warfaa, Ugaas Samatar Fooljeex. sidiisii oo kalena kolba intuu doono uu isaguna geela xabaadhaca ka qaato. yeelkeede aan kolka dib ugu noqdo su-aasheenni ahayd maxaa gabyaaga hasha dheeraadka ah loogu gunnayn jiray. siday u badnayd geyiga uu colku ka duulaayo iyo midka uu u duulayaa aad bay u kala fogaan jireen. inkastoo tolalka dariisada ah qudhooduba intay isu duulaan ay xoolaha kala dhexi jireen, haddana waxay door bidi jireen inay colka ku dhardhaaraan reerba reerka uu ka durugsan yahay, isla markaasna xeer iyo xoolo isu celis toonihi aanay ka dhaxaynin. sababtaa ayaa marar badan waxay colka ku jiidi jirtay rugihii ay ka duuleen inay muddo dheer ka maqnaadaan. markaas bay bil iyo ka badanba dhul qarfa ah oo laga kala guuray jibaaxi jireenoo kolba dhinac ugu saqaafi jireen. daal iyo cagamurux intay ka mutaan bay aad u taagdareeyaan. baadka ayaa ka dhammaada, markaas bay gaajo la gorongoraan. biyaha ayaa ka gabaabsiya, markaas bay afka iyo dhuuntuba oon la qalalaan. oo weligiiba raggu isku adkaysi ma ahayne qaar baa haddiiba intay dhanqalmaan tallaabada gediya waaya, markaasna intay quustaan kuwa kale ku tirtirsiiya geel la waaye in meeshii uu ka soo duulay uu colku dib ugu noqdo. halkan ayaa haddaba gabyaaga colka la socda hawshiisu ay ka bilaabataa. wuxuu tiriyaa gabayo maaweele ah oo uu ragga ku ilowsiinayo dhibaatooyinka ay qabaan ee geelweytada iyo socodka dheer ka soo gaaray. wuxuu mariyaa geeraarro uu dhaxanta habeenkii kaga bi'inayo, gabaddarada aroornimana uu kaga diirinayo. waagu hadduu beriyo iyo casarkii haddii ay qorraxdu galbeedka u hoobanaysaba wuxuu ciidanka ugu laabqaboojiyaa, dhagahana ugu shubaa gabayo dhaawasho ah oo si aanay gacmo maran ula laaban uu eebba kaga baryaayo muraadka ay u socdaan inuu u fududeeyo. harkii iyo habeenkiiba wuxuu ku dul akhriyaa tixa uu ku dhiirigelinayo ee uu quusta kaga bi'inayo. harkii iyo habeenkiiba wuxuu u sheegi jiray haddii ay dul qaataan maalmo yar gudahood inay gacmaha ku dhigi doonaan weligeedba geel uu colqaado kii ugu badnaa, soddonley geel saamigiisu aana ka yaraan doonin, nin walibana uu xeradiisa ka buuxsan doono. markaas baa raggii wada daleensanaa uu xoog hor lihi ku soo korri jiray. ballanqaadkaas quruxda badan ayay dagaalyahanadu rumbiya kama dhibcaana u qaadan jireen, maxaa yeele waxay rumaysnaayeen in gabyaaga la weheliyo oo jin ama malaa'ig cid u warrantaba isaga si gaara wax badan loo tuso. taasina waa sababta haddii geel la soo helo ay isaga dhaawashadiisa ugu saarin jireen ee hasha gabayna uu ku mutaysan jiray.
dhegaystayaal maansayahanadii waaweynaa ee kolba colkii ay la duulaan tixaha maaweelada iyo daawashada ugu roonaan jiray dhowrka jeerna hasha gabay maansadooda ku xusay waxaa ka mid ahaa darwiishkii dagaalyahanka ahaa ee Ismaaciil Mire la oran jiray. Intaas markaan idhi waa hubaa intiina taariikhda iyo suugaanta daraawiisheed wax kala socotay inaad istiraahdeen rag allow waa kan Ismaaciil soo hormariyee ma wuxuu u jeedaa goobtii ruuga ee 1913 daraawiishtii uu ammaanduulaha u ahaa ay kaga guulaysteen ciidankii gumaysiga Ingiriiska, goobtii ay koofil ku makali jireen ee geelii lagu dirirana ay iyagu u adkaadeen. waan hubaa inaad istiraahdeen tolo ma wuxuu u jeedaa markuu Taleex ku soo noqday gabaygii xog waranka ahaa ee Sayid Maxamed uu Ismaaciil ka hortirin jiray kana kici jiray annagoo Taleex naal jahaad taladii soo qaadnay 700 oo darwiish togatay neef doora sayidkayagu tii uuna yidhi toro ku hansaynay shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi ilaahay ah tabantaabiye ducada noo tuumi gabaygii uu ku sheegi jiray 11 haraade uu isagu geeraa ka helay hasha gabayna intuu ku xuso uu ku oran jiray 10 gool tabaadiga dhigay iyo 10 unugooyo iyo 10 tiftii hore rimay oo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer toglono tikhilka qaalmooda iyo 10 irmaano aniga la igu taageeray iyo taan eryoon jiray markay 10 tahee joogto been laguma tooqiyo afaan taabud noqonayne intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu taraadaay. ujeeddadaydu ma aha inaan idinku jalbeebiyo gabayga caanka ah ee aan hubo inay Soomaali badani wax ka taqaan. Kanaan maanta idin hayaa waa sida taalaydaas mid aan caan u ahayn lana xilli ahayn asi aan ka dhicin lagu dheerarin karo. Hilaada waa bartamihii 1920 qarnigii 20aad ololihii dagaal ee Ingiriisku uu daraawiish ku xasuuqay weli lagama biskuran mirashi iyo jiidali bixin iyo wow dooxada saraareed Taleex dooxada qowlo boocame iyo dhammaan dhulkii ay qalcadaha ku lahaan jireen ayay meedadkoodii iyo madaxyadoodii oo qalalay wada daadsan yihiin. gumaadkaas wixii ku baxay kuma baxee wixii ka soo doogay weli dhaawacoodii iyo dhiigoodii baa tafiq leh. maxoolahoodiiba waxay u qaybsameen waxay ciidamadii gumaysigu boobeen qablinkii dayuuradaha wax ka baynuunay iyo inta ceelashii laga sumeeyey wax tarab u leeday. si kale kuma garatide maantaa ninkii rag ahi wuxuu ahaa qoyskiisii wixii ka haray kii la baxsaday oo iyaga oo weli nafi ku jirto meel uun ku og. Ismaaciil Mire oo tan iyo maalintuu garaadsaday aan daraawiish dhinacna u dhaafin ayaa ka mid ahaa dadkii aan gumaadkaas ku bixina ka noolaaday. isaga oo aan neef adduunye lagu ogeyn xabsiga Berberana laga soo daayey ayuu ku soo dhexdhacay qoladii uu ka dhashay oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aanu ku xeer iyo xeratoona ahayn. gabyaa magac dheer buu ahaaye waa loo xoolo gooyey. neef irmaan oo carruurta u maalo ayaa lihi iyo maal labadaba loo siiyey. taasise uma noqon deeq intuu isku halleeyo uu reer ku dhaqan karo. soo kolka inuu xoogsadaa lama gudboonaan. ganacsi iyo dukaamo wax lagu gado beero la fasho dhoof dibadeed iyo carro edeg alaab laga soo rogo intaasba Soomaalidii uu Ismaaciil la xilliga ahaa aqoon badan uma lahayn. sidaa darteedna xoogsiga keliya ee ay tiqiini wuxuu ahaa dhaca geela oo waayaabe aan bulshadu ceeb iyo xaaraantoona u arki jirin. si kastaba ha ahaatee Ismaaciil duulaan buu qalqaalay. hadba wuxuu tiriyo gabayo uu farabarnaantiisa kaga calaacalayo wuxuu markii dambe isla helay col aan isagu ammaanduulihiisa ahayn asi uu gabyaagiisa yahay. baad iyo biyo wixii saad ay heli kareen intay awrta ku rarteen ayay galbeed afka saareen. agagaarka ceelka Caynabo ayay ka duuleen. dhowr toddobaad kadib ayay isa sii taageen halkii geerasha loogu baytiyey. mase waa cidla ciirsila show inta laga digniin helay baa laga farxaday geerashiina laga qaxiyey. kolba nin socota ah waxay inta qabtaan waraystaanba bishii ay duuleen teediyahan baa u bilatay iyaga oo tuludna allaha ka dhige aan neef qurina u soo gacan gelin. anficii ay wateen baa ka dhammaaday. markaas bay midhihii geedaha caloosha ku aamusiiyeen. maalmo kadibna intay haamihii iyo heeryadiiba ka tuureen bay awrtii u rarayd birtii kala maarmi waayeen. fiiq meesha la yidhaahdo iyaga oo aad ugu rafaadsan ayuu colkii Ismaaciil ka duraantay inuu tiriyo gabay dhaawad uu eebba kaga baryaayo geela ay doonayaan inuu gacantooda ku soo rido iyaga oo u ballan qaaday haddii wax la helo in hasha gabay uu isagu qaadan doono maansayahanada kale ee colka la socdaana aanay kula murmi doonin.
maalintaas buu ismaaciil mariye gabay qurux badan oo si daawashadiisa looga aqbalo uu ku faahfaahiyey hawkarkii ay soo mareen iyo sida ay ugu adag tahay iyaga oo faramaran inay cayn ku noqdaan. intaan haddaba ararta iska dhaafo aan dulucda tixda qayb idinkaga mariyo. wuxuu yidhi gahayrkii wardheer iyo hashii gudurka loo quutay jibaaxeeda geediga hashaan gira ka soo raacay hashaan guricaskeedii tirshay ee gama la ii diiday ganuunkeeda xoor ka leh hashay gocatay laabtaydu hashaan uurka uga soo gingimay 10 geed qaaqle gob caddaysa iyo dheen hashaan guranayee xaabay wax kastaba aan gooye hashaan labada goos daashay gaadiidka xoogga leh hashuu garabku naafoobay gurgurshaaga awrkaa hashii galowda loo taabtay goradhigaha haamaha hashaan garangarshee xooray raggii wada gamuuraa hashuu gorongolee dhuubtay hashii kabaha gaarkooda sare dhaguxu googooyey guntigeeda maradii hashuu igu garooroobay guuriya boqoraba hashuu galowgu eedaamay saarada gabowgaa hashaan geli dhow moodaye gorofkeedu marayey hashii laga gabaarayey galbeedii hashii loola kacay adari guudkeeda gurigii amxaarada hashii garagashee dhaaftay faalkii galayd iyo hashuu mara ka gaafnaaday iyadoo hilaac garac yidhi oy garowa soo raacday iyadoo daruuraha gabdhamay bira ku soo guurtay ragga gobolkii wuxuu moodayaa inaan la gaarayne garaadaysanoo layska daa gaf iyo faankii iyo inay taladu kugu gooni tahay gararkas gaabkiiyo guulow allow waa fogaa gurigii caymeede oo kama goyoon kara colkuye gacanta noo buuxi buu yidhi. halkaa markuu maraayo ayuu colka xusuusinayaa ballanqaadkoodii hasha gabay ku saabsanaa inay ilaaliyaan. markaas buu tixdii ku soo gunaanaday adinkuna halgeeraarshihii golaha soo jooja oo wacadka qaar lama gogtee gaclo isiiya buu. geel ma heleen mase iyaga oo hunga ah ayay cayn iyo nugaal isaga caymadeen? waa su'aal ismaaciil iyo raggii uu maalintaa ka midka ahaa ay la godgaleen. waxaase hubaal ah inuu tiriyey tix wax badan inaga baraysa maantaas oo kale karintii uu maansayahanku colka ka dabooli jiray iyo mararka qaarkood dhibaatooyinkii ay hawsha dhegaystayaal weli waa hashii gabay iyo sheekooyinkii la xidhiiraye kolkol ayaa waxaa dhici jirtay laba maansayahan ama ka badani col duulay oo geeldoon ah inay ka mid noqdaan. ka soo qaad haddaba in colkaasi uu galo reero baraadla oo nabad u fadhiya, inuu ka soo mooro duugo horweyn iyo haleelo wixii ay dhaqeen, maqrib dumayna uu xeryaha u madoobeeyo. ka soo qaad intuu colkaasi gabagaba dhigo in qaybsashada geela ka hor raggii dheeraadka la siin jiray uu ninba tuludiisii u soo jilba jabsado. su'aashu waxay kolka tahay ileen maansayahanada colka la socdaaye hadda nin keliya ma ahee tolow hasha gabay markii la soo gaaro yaa qaadanaya? siday u badnayd waxay uga heli jireen kolba intoodaas midka ugu gabaysan ee dadweynuhu ay taana u aqoonsan yihiin, ama dad waxay ahaayeen ruuxa da'da weyn maamuusee kolba kooda u dhallin badan ayay hashaas iyada ah u daysan jireen. iyada oo guud ahaan ay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa marmar dhici jirtay sidaas gabyaagii loo murweyn jiray inuu ku soo baxo mid kale oo wax ugu wacanba hashaas ku dooda oo inta xiga daraaqa haddana 3 wallaahood ku mara in isagu uu tuludaas ku gar leeyahay, haddaan la siinna uu geesa dhiig leh ka xigi doono. taas oo kale waxay la soo gudboonaatay gabyaa reer bari ahaayoo la oran jiray cali maxamuud samatar, cali guray dashiishana ku magac dheeraa. raggii gebyi ogaa ee haddana dagaalyahanada ahaa ayuu ka mid ahaa. weligiina siday weriyeen kama uu harin duulaan baxaaya, geeldoon ama dhiigdoon ku ahaadaba. wuxuu ahaa ninuu magaciisu aad u dheeraaday oo madax iyo manjaba ay bulshadu kobta uu joogo ku soo xoomi jirtay. beri baa gabyaa kale oo ay dagaan wadaag ahaayeen isagana aad u yaqiin waxaa la weydiiyey, hebelow rag intaad la shirtay ee aad la sheekaysatay yaa kuula sitay? markaas buu meel fogba kama doonina wuxuu ku jawaabay 2 meelisoo uu cali guray ku ammaanayo, uuna ku tilmaamayo inuu yahay ragannimo oo idilinin ay ku idishahay, ceeb iyo wax lagu nacaana aanay meelnaba uga soo dhowaan. wuxuu yidhi gar la naqo, guddoon laysu waco, goro la maageero gur iyo toos, nimaan gaar lahayn
cali guraan sheegay. cali gurey ninka sidaas lagu tilmaamay ayuu ahaa, waxaase u dheeraa inuu u kala hiilin jiray sayid maxamed iyo boqor cismaan oo siyaasaddii markaa gobolka ka aroosnayd ku colloobay. boqorka ayuu dhinaca saari jiray, wuxuuna ugu horreeyey raggii sayidka u gebiyey ee daraawiishta sida ba'an maqalladooda u xumayn jiray. taa awgeedna wuxuu boqorku abaalgud uga dhigay colkii uu ku jiraba in hasha gabay uu isagu leeyahay. guddoonkaas oo la wada og yahay ayaa maalintii dambe waxaa la qalqaalay col uu gabyaagaasi ka mid ahaa. ciidan mahigaana markii la ururiyey ayaa siday caadadu ahayd boqorkii sii sagootiyey oo wixii uu kula ballami lahaa kala ballamay una duceeyey. dabadeedna markuu u hogbaday inuu xaruntiisii dib ugu noqdo ayuu ku baraarugay gabyaa marada dacalkeeda ku dheggan oo ku leh boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay, boqorow hasha gabay ii guddoomi. boqorkii oo sida ninku u dhaqmaayo aan jeclaysan ayaa ku yidhi, war hasha gabay waataan beri hore cali gurey u guddoomiye orodoo colka raac lagaa tegiye. ma uu yeeline baryadii iyo docogaysigii ayuu sii kordhiyey, isaga oo boqorow hasha gabay sidii sii hore ugu celcelinaya. boqorkiina intuu aad u qoonsaday ayuu si uu isaga furfuro wuxuu ku yidhi, war baramaashayda kac qaado oo kolun marada iisii daah. kiina isaga oo weedhaa ku faraxsan asi aan markhaati u haysan ayuu colkii ka daba tegey. maalba kadib geel ay soo qaadeen markay inta la soo cidgaleen ay qaybsanayaan ayaa cali gurey hashi loogu yeeray. waxaase sida la marayn karo ku qabsaday gabyaagii kale ee sida dirqiga u eg aftida caatada ah boqorka uga soo qaatay. qir iyo qirsoo ma noqon, soo raggiina labadoodii lama kala safan. markaas buu cali gurey afkiisa la baxayoo gabaygii alla baray ku dacwiyey, isaga oo tirinaya dadka iyo dhulka ballaaran ee laga og yahay guddoonkii boqorka ee ahaa in hasha gabay uu isagu iska leeyahay. isaga oo kii wax ku haystay si aan toos ahayn ugu tilmaamaya inuu rag rif yahay ayuu yidhi, in guddoonshihii igu rayiday gabayga ruuddiisa hartiyaasha roox iyo ka shira raanta sare baa og, ingiriiska roodiya fadhiya ramal carbeed baa og, culimmada cilmiga raacatoo runu dhowaataa og, waayeel rubaysiyo raggii rugaha joogaa og, ilaahay raxmaan iyo intuu ruuxa geliyaa og, aan rifaan ma sheegine intii raggii tiqiin baa og. dixdaa gaaban markii la maqlay ayaa colkii oo idili cali gurey u garaabay. dacwigiisiibaa madaxa loo wada ruxay. markaas baa isla goobtii hashii lagu guddoonsiiyey, iyada oo kii ku haystayna ay indhihiisu shan yihiin, shirkiisa meeshii laga saraana aysan dhiig lahayn. isla waayadaa ayuu sayid maxamedna guddoomiyey in geelii ay daraawiisi soo qaadaba ismaaciil mira hasha gabay laga siiyo. maalintii dambe ayaa waxaa duulaan u baxay colow ismaaciil ku jiray, asi uu ammaanduulo ka ahaa darwiishkii la odhan jiray abshir dhoorre xasan oo ragga dagaalama iyo qusuusidii wadaadka la talin jirtay labadaba ka mid ahaa. sababta garan maynee abshir hashii gabay ee sayidku u xukumay ismaaciil waa u diiday. markaas buu isna mariyey tix uu arrintaa kaga cabanayo, uuna ku sheegaayo waxa uu ciidanka ugu filan yahay iyo sababaha ay tahay in dartood hasha gabay lagu siiyo. wuxuu sidoo kale tixda bilowgeeda ku xusuusanayaa raggii uu la duuli jiray ee hashaas aan weligood muran ka gelin, kuwaasoo uun aakhiro u batay. wuxuu yidhi, cadka goonji nimankii i baray yaanan soo gocanee garwaaqsiga ammaan, yaan ilmadu gaadada i qoyne cibrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. daraawiishta goomani hadday guriga soo gaadho garaxeeda caanood hadduu gaari kari waayo, galowdaan u taabanahayaa gu'iya jiiraale, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. dabatadaba wou gabawartaan garawadeennii, gawaamahaba waa kaga tagtaan dhogorgardhaaleeye, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. guuraha habeenkan sidii galow u yeeraaye, galiilyadana waa kaga baashaa sida gal roobaade, cimrigiin ma gaabtee hashii gabay ha laysiiyo. maantaas buu isaguna sidii cali gurey hashiisii gabay tixdaa ku soo dhacsaday. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo